بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال dhageystayaal ku soo dhawaada Somali My TV iyo waliba S24 TV oo maanta aan idin kaga soo xiriirinayno dalka Turkiya gaar ahaan caasimadda Ankara ee jaamacadda aanu taaganahay oo magaceeda aad u jeedaan University of Turgusdast iga raali ahada magaca Turkiista kuma fiicni jaamacadaasi ayaanu soo booqanay hadaytole waxa aanu soo booqanay waliba iskuulka dhexe ayagoo dhiganaya arday Soomaaliyeed qaarkood oo ah gabdhaha runtii Soomaaliyeed ee iskuulka dugsiga dhexe hoostiisa ay dhiganayeen haatana waxaanu soo booqanay jaamacadda ku taala dalka Turkiya gaar ahaan magaalada ama caasimadda Ankara oo aanu la kulanay arday Soomaaliyeed oo shucuurtooduna aad ay ugu faraxsanaayeen waxbarashada iyo waliba sida ay yihiin xaaladooda barnaamijkaasi ayaanu idin soo gudbin doonaa hadii ay bayrado iminkana waxaan jeclahay inaan ila wadaagaan ama aan soo dhaweeyo ardayda Soomaaliyeed qaarkood kamid ah runtii kuwa halkan wax ku barta iyo kuwa kalena aad ka arki doontaan TV-ga Somali My TV iyo waliba S24 TV marka hore kusoo dhawaada Somali My TV iyo waliba S24 TV aadan ugu faraxsanahay booqashada aad idinku imaanay halkan dareenkiina sidoo yahay dareenkan aad iyo aad ayuu u sareeyaa aad iyo aad ayaan in kaaga mahad celinaynaa ina macnaha watan fog oo aad iyo aad nooga fog oo xataa isku qaarad ahayn dareenkan aad iyo aad ayuu u sareeyaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ina macnaha watan aad iyo aad nooga dheer oo isku qaarad ahayn aan nooga timaadaan si aad macnaha xaaladeen iyo macnaha waxbarashadana iyo sida aan macnaha meeshan kunan aan ogaateen aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa adiguna aniga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sidoo walaalkay sheegay oo kala waaye farxadeeda maanta lama koobi karo xitaa cuntadii aan uga tagay maanta inaan adinkiin soo dhaweey ma sha Allah anigana sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsanahay sida walaalahaygu faraxsan yihiin in ka badanna jeclahay farxadeeda dadka idin daawanaya ee Muqdisho ilaa Xamar ilaa Mareykanka idin ka daawanaya halkan aad u joogtaan waxbarasho runtii arday baad tihiin xirta waad maqli jirteen ama soo xirayseen inaad wax soo barataan maxaad u sheegi lahaydeen ehelada iyo qaraabada idin daawanaysa meel walba ay joogaan ayagoo Soomaali ah ugu horreyn horta dadka Soomaaliyeed dhamaantood waxa uu sheegaa in la iska dhaafo macnaha tanta khaaska ah loo soo jeestan kuutan talkeena waxa burburiyay oo maanta adduunka wadanka oo under zero way zero xataa lagu tilmaami karo waxa codsanahay in la iska dhaafo macnaha America aada meeshaas aada watan Islaameed hata maanta la fiirsho Afrika dadka ugu sarsareeya oo hal dhaho igad ama hal dhaho ama meel kale hal dhaho waxa way Soomaali wadanka uma shaqeeyaan waxa aslan macnaha dadka Soomaaliyeed markay wax bartaan inay ku fikirin saa wax macnaha in ku qabsataa see naftada hormarsaa see macnaha lacag fiican ku heshaa inay ku fikiraan see muqdisho uga dhigtaa caasimad noore oo sida hor iyo si fiican ugu soo celisaa marka waxa ka codsanaa in dadka tanta khaaska inta laga soo tago tanta guud la isku yimaado wadanka wax loo qabto sidoo walaalkay sheego oo kala waaye aniga waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay qalinka qaatay qoriga dhiga intii qori qaadataan ugu filan qalinka waa inaan qaadanaa oo aan ku dadaalnaa waxbarashada hadda iyo wixii ka dambeeya hojgaadilin Soomaali soo dhawaada anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaali waxa ugu baaqlaa inay waxbarashadooda ee dalkooda ugu difaacaan ee dal kale ugu difaacin waa hagaag daawadayaal dhageystayaal sida aad u jeedeen ardayda runtii aad ugu faraxsan booqashada aanu soo booqanay halkan ayagoo waliba jecel inay kuwa ka dambeeyana ay qoriga dhigaan ay wax bartaan afka maxaa lagu yiraahdaa soo dhawaada Soomaaliya Hosh Galdines waa afka Turkiga mar dhow waxaad arki doontaan Soomaali fara badan oo wax soo baratay takhaatiir ah aqoon-yahanin ah ee dalkii ku soo laabta ayagoo idin leh Hosh Galdines aniga waxaan jecelnahay inayna dhahaan Hosh Bulldog oo macnaheedu yahay adigana soo dhaw you are welcome Hosh Galdines Hosh Bulldog وانيغو ليبان حسين S24 TV iyo waliba Somali My TV student eedakeeyeen aan taganahay qof walba xuriyadu leeyahay adaa waxaad karsanaysid kuriga shaqadiisa dhinaca ka qabsanaysa qof xuriyad lahaa tahay qof la haysta ma tihid magaaladana xuriyada ku marnaa safarada halkan ku leeyahay sida ay soo dhaweysay wallahi si fiican inoo soo dhaweys wax anaga aan xumaano hata aragna ma lahan qof walba dadka dhan weena marxabeynaa dadka dhan weena soo dhaweynaa dadka dhan weena wada jecel yihiin waxaan u sheegi lahaa in artada imaqlaysa iyo waaridiinta imaqlaaya dhamaantood waxaan u marsiinayaa hawada salaanta ugu muhiimsan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kadib waxaan u sheegayaa in la tadaalo wadankeena dhibaatada ka jirta waa la ogyahay waxa qaraxyada iyo rafaadka iyo maanta artadii la isdhahay mustaqbalka wadankay soo hooyayaan in la qarxiyo la rafaadiyay marka waxaan hawada u marnayaa in la tadaalo oo gacmaha la isqabsado
gaar ahaan inta joogto muqdisho aad hartaan iyo inta kale oo gobolada ku noolba inay si fiican oo walaaltinimo ah meeshaan markaa arko sidii la isku marxabeysanayo sidii la isku jecelayo sidii la isku soo dhaweynayo oohin iyo tiiraanya igu dhacdo iyo sida wadankeena iyo dadkeena ee isku dhibaateynayaan markaa arko habeen dhow waxaan aaday barnaamij oo la isku keenay gabdhaha Turkiga oo lagu wacdinayo lagu marxabeynayo lagu wada ooyay markaa arkay tiiraanyo iyo murug diinta xakeeda ah tiiraanyo iyo murug wadankeena xaqiisa aniga dhan ay wada qaatay si aadaan u ooyay marka waxaan u rajeynayaa dadkayga Soomaaliyeed inay dad gacmaha isqabsado noqdaan mustaqbalka iyo aayahana meel kuula ah ka gaarno. bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Farxiin Sheekh Cali waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho waxaa bartaa luqadda hadda sanadka ugu horeeya waxaa la baranayaa luqadda Turkiga markaa dhammeyn waxaa rabaa inaan barto insha Allah business administration mustaqbalkaaga aad ugu ifaaya kadib inaad dalkii ku laabato insha Allah dadkii aad caawiso magacayga waa Faysal Amiin Cumar waxaan bartaa sanadka ugu horeeya labada luqad Turkiga iyo Ingiriiska kadibna waxaa bilaabayaa jaamacadda qaybta aan dhigtana waa computer engineering Soomaaliya xagee ka timid Muqdisho akima iskoolka ka baxdo المثل primary and secondary school waxaa la sheegaa ardayda la keeno Turkiga Turkiista inay maaragtay ciidamada ku dareen askari idinka dhigay ayaa dadka maqal ku ah maxaa u sheegi lahayd waxaas wax ka jira maahan anaga waxaan la baraa waxbarasho meeshan umaan inaan wax barano wax tababar ahna ma jiro waalidiintaada xiriirka aad leedahay ka waran sida halkan aad u timid iyo Soomaaliya qaabka la socotaa waalidkayga walaalahayga waxaa la socdaa internetka hooyaday aabiyayna telefoonka kala xiriira aad waa tahay wiil yaraad tahay marka aragto dhalinyarada ay kula mid ah Soomaaliya hubkeeda maalmo dadkii dhimanayaan oo wax sameynayaan maxaa ku fikirtaa bari mustaqbalka inaad Soomaaliya ka bedeli doonto adiga insha Allah aniga marka wax barto waxaa isku dayaa in aan dalka wax ka bedelo arday madaxweynaha dalka Soomaaliya waa iska macquul haddii aad noqoto maxaa ka bedeli lahayd saacad waxaa isku dayaa in aan dadka aan soo hanuuniyo dalka nabad ka dhigo waa maasantahay yaa salaamaysaa waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano yaa salaamaysaa si gaar salaamaysaa si gaar halkan waxaa ugu salaamayaa dhammaan inta maqalkii muuqaalkayga taqaan gaar ahaan waalidiinteyda ardayda iskuulka asla dhigano iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan madaxweynaha Soomaaliya salaama bismillaahi raxmaani raxiim ugu horeyn magacayga waa Axmed Yuusuf Ibraahim waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho 27-kii September 2011 marka waxaan soo baxnay saacadu markay 1:45 waxaan ka soo deganay 8 saac magaalada Istanbul 27-kii marka waxaan ka soo gudubnay Istanbul waxaana si toos ah u soo abaarnay magaalada Ankara waxaana soo raacnay gaari marka waxaana la dejiyay guri weyn oo masha Allah ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa kamid ah horta soo dhaweynta markii laga bilaabo oo la fiiriyo xagga soo dhaweynta waxaa la yaab leh in soo dhaweynta xataa ay ka qayb qaateen booliska wadanka waxaa la yaab leh maalin waxaa dhacday in aan ka soo tagay baasaboorkii marka iqaamadina maalmo ayaa iga dhibneyd marka baasaboorkii marka aan ka soo tagay boolis ay qabtay waxay dhaheen aawo iqaamadaadii mise baasaboorkaadii waxaan uga soo tagay guriga marka wuxuu dhahay sabab maxaa uga soo tagtay waxaan dhahay ma garanayaan dhaa sababta waan iloobay marka wuxuu i weydiiyey wadankaa kasoo jeedo markaas waxaan dhahay Soomaaliya nahay hadal buu igu socon wuxuu dhahay waayahay intee rabtaa ina aadid meel hebla ina aadaan rabaa orod waan ku hambaliyeenaa or aad u dhahay marka waxaa dhacday hadda xitaa dadka ajaanibta wadanka markii la weydiiyo baasaboori markii la weydiiyo oo ay kasoo tagaan waxay dhahaan Soomaaliya nahay way ku faanayaan inay Soomaali yihiin marka wax celiyana ma jiro maasha Allah booliska aad iyo aad aan u mahadcelinaya sidoo iskoolaadka iyo ardada iyo qaabka leedina dhaqmaan noloshiina ka waran intii leedin dejiyay waxbarasho wax dhibaa ku qabtaan ma jirto halkaan waxaa ka jirta safaarada Soomaalida ka jirto xiriir intee laga leeyahay markaan ka bilaabo xagga horta meeshan la dejiyay sida nolol dhaqmaan horta waxaan deganahay guri wax aan qabano ma jirto cuntada waa la kariyaa dharka waa loo dhaqaa waxaan la barnaa wax kasta waa guri hooyadeen oo kale anagoo joogno oo kale wax kasta waan loo qabtaa waxayna la barnaa bas anay baro
waxaan qaado waxaan cun oo kaliya waay seexo markaan ka hadalno xagga soo dhaweynta oo dadkii markaan ka hadalno qolkaan deganaa qolka ugu shacbiyada badan waay daqiiqad ma ka maarmaysid dad le ku imaanaya oo turkiyaan way ku imaanayaan way ku sheekeynayaan waxay ku dhahayaan maanta odeefka lagu soo diray maanta maxaa la odeef waa luqad turkishka lagu dhaha macna waxaa loola jeedaa waajib manzili mise camal guri mise shaqo guri waxay ku leeyihiin shaqada guriga ha homework aan ku qabanna keen macna aan ku fiirina waan ku saxeenahay xitaa iyagaa ku imaanaya adoon u tegin way ku sheekeynayaan madaxda kamsoogma waa noo imaadeen dhowr madeen soo booqdeen oo ay nala hadleen oo dhibkana heestay iyo waxa u baahanahayna weydiiyeen xagga jaamacadda markaan horta aqoonta jaamacadda maasha allah xitaa jaamacadda kaliya ma baranaysid luqadaada iyo kuliyad bas ma baranaysid tusaale ahaan jaamacaddeena waxay leedahay 7 luqadood oo free ah oo qofku baran karo waa luqadaha ruushka jarmalka isbaanishka ingiriishka carabiga turkishka iyo luqada kale ee jarmaniga 7daas luqad si free ah ku baranay wax ku heesta ma jiro xagga kale waxaa jirto group-ya jiro oo jaamacadda ay kugu dareyso haddaad tahay nin journalist ku fiican adoo kuliyadda baranayso journalism waa lagu sii baraa haddaa ku fiican tahay dhaqaale haddaa ku fiican tahay maxaa la xagga economiga iyo xagga siyaasadda haddaa ku fiican tahay si lacag la-aan aan ku baranay maasha allah jaamacadda aad iyo aad aqoon heer sare aan ku haysanaa okay hadda adiga matalan kasoo qabo marka lagu soo diraa dadka qaarkood xitaa saaxiibadaas ahay markay maqleen dadkii ciidamo waa lasoo ciidamaya marka la yiri ninka odaga kolley ciidanimo ku fiican yahay maysa horta way dhacday inta badan qadka markaa ku sheekaysan su'aalaha ugu hore ee la weydiiyay waxaa la dhahaa nin ciidan u ekeeyay ciidan ma noqotay marka waxaan dhahaa maasha allah horta ciidan inaan noqdo oo jirka aan dhisto waa aad u fiican tahay laakiin aqoonta helay ayaa ka muhiimsan man dad badan hadda waxaa dhacday iyagoon marnaba ku tashan inay maxaa lahaa ay madaxdan oo kale ay raadiyaan markay hadaladeeda maqleen inay hadda ay bilaabeen xitaa inay ka qayb galaan waa qaar ku soo dhaawacmay xataa oo aan maqlay oo al-shabaab ay qarax u geysatay marka qaar ka mid ah maalin horeedaan Ankara ku arkay masaajid weyn oo Ankara isla ku yaalan ku arkay marka in badan aan sheekaysanay waa asxaabteeda marka ma sha Allah waa dadka aad u soo hanuuneenan okay ma dhihi kartaa ku soo dhawaada Ankara noqdo Turkish Ankara iyo Jaldiniz Ankara dan ka waran dhanka cimilada wadankeena Soomaaliya bisinko horta barf ma jiro wadankan barf baa jaaka ugu jirta hadda jaakadana wato waa mid ugu fiican horta wadanka laga xirto waa mid ugu qaalisan oo barafkii waxaas ka celinayso haddana adoo xiran hal dhaxantii way ku soo gudbay waa dareemay waxa ugu dhibka badan dhibka ugu weyn ee gaaro waxa kamid ah gacmaha iyo wajiga wax lagu daboolo ma laha gacanta daadabasho ku soo gudbay gacantii oo baraf noqotay maalin waxa dhacday in aan baawur ka soo degay gacanta waxa ay igu jiray marka baawurka degatid inta iskoolkeena meesha aan ka bar noqo turkishka waxay u soconay marka haliya u socday gacanta baraf ay noqotay marka aan fasalka galay wixii waan qori waay waan baxay tubadii aan furay biyihii kuleel aan shitay biyihii aan gacan ku soo shubtay kadib aan soo tirtirtay kadib aan gacanta wax ku qoray dhibku ugu badan ugu weyn waxaan gaaro xasaa kamid barafka ugu dambeyntii maxaad u sheegi lahayd dadka ku daawanaya maadaama aad turki wax ku baranaysid dawladana si fiican ay ku soo dhaweysay dawladii ku soo dirtayna aad ugu faraxsan tahay maxaad ugu jeedin lahayd dalka Turkiga maxaad ugu jeedin lahayd iyo dadka kale ku daawanaya ما شاء الله dadka horta fursad fiican aan helay maanta waxaan jeclahay dhamaan intii daawanayso intii taqaan intaan aqaan dhamaantood waxaan ka codsan lahaa inay horta beenta waxa mar loo hayo inay iska daayaan oo ay ogaadaan in meeshan qofka yimaado uu yahay qofka ugu nasiibka badan ee dunida hadaan gaar ahaan aan ka hadlo waa inaad ku dadaashaa waxaan oo kale waxbarashadan oo kale ku dadaashaa waxa ugu weyn oo horta aan u mahadcelinahay safaaradda dalka Ankara waa markii labaad oo ayna soo booqanayeen gaar ahaan markii labaad ayna soo booqanayeen oo u mahadcelina aad iyo aad maxaa yeelay man isdheheen aniga safaaradda ay ku soo booqanayso ma ku fikirin ma sha Allah maad inay wasaaradihiina soo booqdaan oo ay safaaradihiina soo booqdaan inoo imaadaan ay nala hadlaan aad aan ugu faraxsanahay kaliya waxaan sugaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wadanka inay mar una soo booqdaan waana ka sugaynaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Liibaan Cusmaan Bariise waxa aan ka imaday magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Wadajir wareyntii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nooga timaadeen wadamo kale oo aad dheer anagoo macnaha doonaysiin darteen macnaha inta u timaadeen adinkoo macnaha hawl inta in ka aalin inaan macnaha tan Soomaaliyeed adinkoo fiirinaya iyo macnaha wadanimadan ku jirta inta timaadeen saa macnaha xaaladeen iyo macnaha waxbarashadeena iyo waxay macnaha wax noo yihiin ay ogaatiin intaas kadib
waxaa inta ka salaamayaa dhammaan muslimiinta khaasatan soomaalida dowladda soomaaliyeed anoo aad iyo aad ugu mahadcelina dowladda soomaaliyeed soomaali waxaa lahaa waxaa ugu wanaagsanaa kacaankii laakiin dowladdan waxaa la dhihi karaa waxaa waye kacaankii labaad sababtoo ah weli ma dhicin arday soomaaliyeed oo intaan la eg dowladda soomaaliyeed oo macnaha waxbarashada aan siiso taariikhdana kuma taalo hadda kadib inay dhaceen macnaha macquul ilma aani anagoo macnaha intaanoo arday ah oo soomaali ah oo macnaha free ah oo wax laga rabin in macnaha watan saan camal in ardada la keen ay macnaha waxay rabtaan bartaan macnaha wax la heli kala ma jirto aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaa dowladda oo dhan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha cabdiweli sheekh shariif xasan iyo khaasatan wasaaradda waxbarashada wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenadiisa intaas kadib horta inaan kala muqdisho markii aan kasoo baxnay markii hore oo imtixaan kalnay qof kasta waxay dhehaysa macnaha qof kasta oo imtixaan kalna waxaan dhahay imtixaanka maxaa kelisiin lacaga kaa qasaarihe $20 laga qaadaha kadibna waxaa lagu dhahaa macnaha wixii kuma soo bixin waa laga kadaha macnaha madaxtooyada sooma dhaafayso qof kastaasay dhihi jirta ayadoo macnaha saas nala dhaha macnaha wasiir ma kugu jiro dowladda in adeerka ma ku jirto waxaa ku kaleeyay macnaha imtixaan waxa way macnaha Soomaali weyn ka dhaxayo saas ku kaleeyay imtixaanka kadib markii ay ku liisanay haddana waxaan la dhahay imtixaanka haddii ay ku liisatay kala waxaa lagu dhahaa macnaha wixii ma imaan lagu dhahaa markii aan soo baxno inta imaanay qof kasta waxay macnaha way ruumisay inaan macnaha Turki imaanaba qof kasta marka aragto waxay ku dhahay inta joogtaa Turki waxay ku dhahay macnaha seel ugu dhimeeyay yaa ku dhimeeyay kooma ku dhimeeyay marka aad iyo aad ugu faraxsanahay macnaha dowladdu inay wax kasta sidii oo xaq ahayd iyo cadaalad ay ku bixiso sidoo wasaaradda waxbarashada oo si xaq iyo cadaalad imtixaanka u maamushay markii aan inta imaanay aad iyo aad soo dhaweyn ah la kulanay adigu liban marka xamar joogtay maxaa sameeysay maxaa qaban jirtay xamar markii aan joogay waxaa dhiga jiray iskuul sare oo macmuur iskuul aan dhiganayay macmuur iskuul markii aan dhameeyay hal isbuuc kadib imtixaanka dowladda kale sanadkaana dhameeyay 2012 imtixaanka dhameeyay dugsiga sare dhameeyay kadibna imtixaanka dowladda kale saas ku soo baxay hadda sanadkan waxaa bartaa luqadda turkiska iyo luqadda ingiriiska sababtoo ah markii ay mahaynay jaamacadaha wax yaraa xoogo dib u dhacnay jaamacadaha bilowdaan Allah sidaas tirateed waxa la wadankii ku cusub tihiin luqadyo si wax ka saynina iyo jaamacadaha ku cusub tihiin waxa la tiba macnaha saas macnaha luqadda iyo inaan ku barno ingiriiskana aska seerisno kadib aan luqadda macnaha 10 sanadkan bilowno marka aad dhamaysid jaamacadda hadda maxaad khaas ahaan baranaysaa jaamacadda ku hatta faculty waxa waaye engineering khaasatan electric and electronic engineering waxa taas isii dheer sida walaalkay uu sheegay luqadaha oo jaamacaddu macnaha dhahday Spanish waxa rabtiin ilaa luqadaha ugu fiican dunida barakartiin insha Allah haddii faculty macnaha waxa jeclahay inaa wadkii ku laabto wadkii wax ka bitiro insha Allah waxa ka qaban karo waxaa salaamayaa ardayda aan isku fasalka ahayn kuwa isku iskuulka ahayn macallimiintayda dhammaan reer macmuur dhammaan Soomaali weyn waalidiintayda dhalay iyo walaalahay iyo intii arag maqalkayga iyo muuqaalkayga taan mana xiriirtaa waalidkaas waalidkay markasta la xiriira intii internet iyo Skype kala xiriira inta aan lahayna waxaa jirta lacagna la siiyo oo na dhaha waxa u baahantii waalidkan kula xiriira oo waalidkina taa u baahantiin hataa macnaha hata markii saxada nolo kale waxayna lacagayna siiyaan wixii u baahantiin haddii waalid telefoon aw inaad ka wacdin arabtiin lacagtaas ku isticmaalna wixii dheeriya waalidkeena telefoon kula xiriira iyo internet inta Professor Mohammed, thank you for inviting us to visit your university here in Ankara, Turkey. Can you tell us something about the Somali students when you met the first time? Okay. First of all, I would like to say that we are very happy to host you at our university. And Turkish Özal University, a newly established university, established 2 years ago. And at our second year, we feel very happy to have this opportunity to host or to provide education opportunity to our brothers in Somalia. So we think that Somalian students or our students would be very successful when they graduate from our university and they implement their jobs or vocations or professions successfully.
and they're gonna be our ambassadors at or in their countries, and we feel very happy. Yes, as we know, the Somalis are very happy that Turkey country helps inside and outside. There are students, there are people in back there. I was watching the news, Somali news today, in a website that the Prime Minister of Turkey, that they published it, all ministers in Somalia, they said he was the first honorable that to get achievement, achievement that he did a good job for East Africa and Somalia. So when you see those messages, and the students are now, they're very humble, they're very happy when you guys are welcome. As a Turkish or as a Mohammed professor, what do you feel about it? Yes, we feel very happy, and I feel very happy actually, and to provide this opportunity and actually share our culture, our vision, our brotherhood together. So, in terms of our country's future perspective or our people's actually perspective, I must say that we actually value, or we would like to give very good importance to our brothers, and we would like to tie or would like to connect links with our friends and brothers outside Turkey in the whole world actually. So this opportunity will contribute to our objective, our future perspective. We think. We are sure that. Now, what is your goal? I mean, you have the students, you brought them here, you're teaching them. What is the goal for Turkey? The government of Turkey, what is the goal for they want to do? Oh, I see. Certainly, yes, as a Muslim country, Turkey certainly have responsibility in the world as a leading Muslim country governed under democratic system. Certainly the world must be under the different system from today, and the world certainly would be a more peaceful place. And so this kind of steps, small steps actually, certainly will serve to humanity, will serve to brotherhood in the world. So that is why Turkey, it is not actually, Turkey don't want to, or Turkish leaders actually do not want to be a leader, for example, in the region. But we would like to convey our message of friendship, brotherhood to whole world. So these students, certainly, we are sure that going to be our messages to the whole world, to convey our brotherhood messages, and also we together going to be successful examples that Muslims certainly or Muslims would like to see the world as a more peaceful place. So it is our general goal, and certainly this opportunity will serve to this objective. Especially the family of the students are in your university are watching you through the TVs right now. I mean, is there any message that the other students who wants to come also here that you're going to send through these TVs? Okay. Or the government? Yes. Families or parents would be sure that Turkey is a Muslim country governed under democratic system, but Turkish people would like to see more brothers from Somalia and also from other countries. Turkey would like to share their vision, their prosperity to some extent, if we have to some extent. So our students, our guests, our kids, our brothers. So
parents and families in Somalia would actually be sure that, or must be sure. So Turkey is a safe place. Turkey is a Turkey very happy to host them, our country. So that's our message. The last question. Mhm. Since the students are learning Turkish language, Mhm. more things, did they teach you a few words in Somali that you want to say? Mehmet Bey, sen would like to say some Somalian words? I learned some Arabic words from them, but Okay, but yes, I need to learn some Somalian words. Certainly, I am gonna do that. Okay, thank you very much. Okay, thanks so much. waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa booqashadii aanu ku joognay dalka Turkiya gaar ahaan Ankara caasimadeeda booqashadaas oo aan soo booqanaynay ardaydii Soomaaliyeed ee waxbarashada halkan loo keenay iminkana waxaanu sidaad u jeedaan aanu ku dhex jirnaa galaaska ay ardaydii ay fadhiyaan oo dugsi sare ah oo dugsiga sare ma aragtay ardaydaasi aadka sida aad u jeedaan wajigooda ayagoo buugaagtoodana haysta ay baranooyin luqadda Turkiga iyo kuwa kaleba waxaan filayaa inaad si fiican aad uga heli doontaan haddii lidinkugu sheekeeyey in ardaydaasi loo wareejiyey ama wax tartan la geeyey oo dhinaca askarnimo iyo meelahaas in lagu daro waad u jeedaan haddii cisha idin macallin ah ardaydii la soo diray haddaad waalidkii tahay ama haddaa hooyadii tahay ama walaalkii aad tahay ardaygii aad halkan u soo dirtay waxbarashadiisa ayuu ku dhex jiraa galaaska ayuu fadhiyaa runtii waxaana si fiican uga warqaba mar walba soo booqda barnaamijkan haatanna noo suurtageliyey inaanu soo booqano safaaradda Soomaaliya halkan ay ku leedahay Turkiga runtii Dr. Nuur Sheekh Xamuud iyo ninka la yiraahdo Jaamac la-aantood aanan halkan anaguba aanu soo booqdeen laakiin ayaga ayaanu wada xiriir la yeelanay sidaas ayaanu halkan ku soo booqnay maanta haddaanu nahay bahda Soomaali My TV waxa kale oo ila socda TV kale oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo saaxiibkii asaguna nala socdo aad arki doontaan anagu haddaanu nahay bahyada Soomaaliyeed TV-yada waxaanu jecelnahay inaanu u soo gudbino ummadeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxyaalaha runtii laga been sheego si aan u ifino ayaanu saxaafadu haddaanu nahay aanu ka run sheegnaa meel walba aanu joogno runtii safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ay ku leedahay runtii waxa ayaduna laftirkeeda hadallo xunxun ayaa laga sheegaa waad u jeedaan safaaraddii ayaa meel walba maanta tan iyo saaka haatan saacadu waxay tilmaamaysaa Turkiya 9:00 habeenimo aroortii ayaanu bilaabnay ilaa maanta aniga saaxiibkay waanu soconnaa runtii ardayda aad bay u faraxsan yihiin ardaydanna ma aha arday ka timid Muqdisho oo kaliya sida kuwa aan hore aan soo aragnay iyo kuwa haatanba meelo magaalooyinka kala duwan dalka Soomaaliya ayaa laga soo kala qaaqaday waxaanu jecelnahay inaan idin soo gudbin doono haddii ay bayrado waa anigoo ah Liibaan Xuseen Somali My TV S24 TV iskuulka sare ee Sameeyow Ankara waa ardayda ayaa ii saxay waraysiga ka bilaawda maxaan sameeyaa waa hagaag daawadayaal iminkana waxaan jeclahay inaan su'aalo aan weydiiyo ardayda Soomaaliyeed waxbarashadooda meesha ay marayso iyo waliba magaalooyinka Soomaaliya ay ka kala yimaadeen ugu horeyntii magaaga ma ilaahay sharmarka adanta koyti beeday ku koy sharmarka walbarashada hata seed walbarashada alxamdulillah iidan feelata markeeda kooyasi meelun dareenka sahay dareenka iida xaraaran laha alxamdulillah hata may baradahayd luqada Turkiga baradahay luqada Turkiga hadhawaa ma ila keenay hosh gaadnis magaagana adinne marka ta fahanti ma luqada iidan fahmay alxamdulillah dadka ka fiirsado aadaasay dadka dhan ka fiirsaday bay dawlad ku fiirsaday ma in sheeg lahayd sharmarka in sheeg lahayd intaan baradahay luqada alxamdulillah caafimaadkeen iidan feelay alxamdulillah walbeenka ma qanayn dalka Turkiga ka dhawaayeen markii la ka dhawaayay saadana masala laakiin dhawaay iyada faraxin ka jirtay magacayga Cabdullaahi Axmed Xaad Cabdullaahi Soomaaliya dhinaca ka timid waxaa ka yimid gobolada dhexe Puntland siiyo magaalada Gaalkacyo markii lagu soo qaaday Cabdullaahi sidee ku timid halkan imtixaan aad soo gashay mise lagu soo qaaday imtixaan baa soo galay waa soo baasay kadib baa xagan ku yimid sida imisa qof aad ku gasheen imtixaanka Cabdullaahi
imtixaanka gaalkacyo adigu wuxuu dhamaa ilaa 4,000 iyo 3,000 oo arday haatan dadkii kula galay galaasada may kula fadhiyaan imisa ay ka tihiin dad ka mid oo ila fadhiya waa jiraan hadda galaaska oo iskuulkii la soo galay kuwa kalena waa arday ka wada timid magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya marka dareenkaaga siduu yahay markaad halkan lagu keenay waxbarashada aad ku jirtid maxaa dareemaysaa marka waxaan dareemayaa waxaan weligeed dareemin waayo waa waxaan wax u baranaya waa dalkayga waxaan ka imid waa dal duusan dad baa sugaya marka saas weeye dareenkayga kolley ma jeceshahay waddanka inaad ku noqotid marta inaad ku noqotid marka waxbarashada dhamaysto wixii waa aadan ibraahim cali aadan Soomaali baad tahay fahansanay dhinacay ka timid marka dalka Soomaaliya waxaan ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose degmadiisa Afgooye waa gartay imisa qof aad ahaydeen markaad imtixaanka galayseen degmada Afgooye aad ku galaysay imtixaanku waxaan ku galnay magaalada Muqdisho Afgooye amni darro awgeed imtixaanka ilaa 3,000 arday waan ku galnay imisa ku jirtay dadka Afgooye arday ah kagala yimid oo imtixaanka xagga ku galay Muqdisho Afgooye waxaan inta ka timid hadda inta Turkiga joogto waa 27 qof waxbarashadaada haatan maxaa dareemaysaa markaad Soomaaliya joogtay waxbarashada aad haysatay iyo halkan maxaa sidee dareemaysaa marka waxbarashada aad bay u fiican tahay ilaan meeshan waa meel dawlad leh aad waxyeelay u nidaamsan meeshii maxaa yeelay amni darro ka jirtay aad baan u faraxsanay meeshan inaan wax ku barto yaad jeceshahay iyo qaraabadaada maxaad fariinaad u fari lahayd qaraabadii waxaan u fari lahaa inaan nolol fiican aan ku leeyahay waxbarasho fiican aan haysto inay ayagin insha Allah ay diidooda jijiyaan oo wax kale qalalaas aysan jirin adiguna magaca magacayga waxaa la yidhahdaa Zakariya Maxamed Saalax Zakariya dhankee ka timid Soomaaliya gobolka Galgaduud gaar ahaan degmada Caawdo laakiin waxaa imtixaan ku galay magaalada Gaalkacyo magaalada Gaalkacyo markaad imtixaanka galaysay arday intee in laga yaad ku gasheen imtixaanka ilaa iyo 3,000 ilaa 400 arday ku galnay 3,000 oo dhan ma baaseen maya adi baa ka baasay maya arday badan baa ka baasay nala socdo waxaa maqaal nagu ah in ardayda halkan la keenay dawladda Turkiga ay soo qaaday in ciidamo wax tababar loo sameynayo arrintaasi maxaad ku beenin lahayd arrintaas dadka ay dhahay waxaas way jiraan waxa uu sheegay in waxba ka jirin anaga waaga iman ilaa hadda waxaan ku jirnaa waxbarasho ilaa haddana waa kana waa baranaynaa Gaalkacyo markaad joogtay maxaad sameyn jirtay aniga Gaalkacyo ma joogin Caawdo joog jiray school baan dhigin jiray hadda waxaan rajeynayay waxa ahaa fasalka form 2 markaan dhamay dugsi sare waxaan rabay inaan jaamacad ka dhigto Camud haddaan waayni aan iska joogo maxaad u jeedin lahayd qaraabadaada iyo heladaada ku daawanaysa waxa u jeedi lahaa inay wararka farkutaanka ay dadka sheegayaan in waxba ka jirin waxa kale uu sheegayaa in dawladda Turkiga waxay noo qabtaan aan loobi karin magaca marka hore magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Maxamed goormaad ka timid Soomaaliya waxaan ka bishii 9aad 27 meelaasan magaalada ka timid Soomaaliya dhankay waxaan ka yimid magaalada Hargeysa Soomaaliya ma Hargeysa laga soo qaaday imtixaanka meeshaad ku gashay Hargeysa ku galay imisa qof aad ahaydeen imtixaanka markaad galayseen Hargeysa waxaan 400 oo dugsi sare iyo jaamacad oo qiyaas karin hooyada markaa ka soo tagaysay aabo dareenkoodu iyo aday dareenkaaga sidoo ahaa aad iyo aad buu ka xasanaa waayo waxaan ardaygii ugu horeeyay dadka dalka Soomaaliya laga soo qaaday la keenay Turkiga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saad u timid halkan hooyada ma la hadashay mise aaba waan la hadlay internet-iyo mobile ku lahayn adigu maxaad barataa mustaqbalka aad jeceshahay mustaqbalka waxaan jecelahay inaan dhakhtar noqdo markaad waxbarashadaada dhameysatid waddanka ma ku noqonaysaa mise Yurubkaad u tahriibaysaa ma Yurub ma tiraamay waddankayga hooyaan ku noqonayaa si wax u qabatay even Cabdi Majiid Xasuuli Cabdi Majiid dadka dhan fartay kugu soo tagaan waxay dhinac Cabdi Majiid Muqdisho ka yimid ma runba Muqdisho ka yimid waa gartay Muqdisho dadka badan ay imtixaanka ay ku wada galeen way jiraan adigu markaad imtixaanka galaysay tira inteen la eg ayaad ku gashay dowladda wallahi tirada aad u badnaa laakiin waxaan ku qiyaasaa 4,000 ilaa 5,000 dad gaaraya ma islahayd imtixaankan markaad gashay talow ma ku baasi doontaa mise waad ku dhici doontaa adigu kalsoonidaada sidee isku qabtay wallahi aan kalsoonideeda markaa fiiriyay waa ku baasay laakiin wax walba nasiib waa dad badan soo baasaa jira haddana aan la soo qaadin wax walba nasiibka qofka saacido aan nasiibka saacido nolosha ka waran Turkiga iskuulkan aad ku jirtaan waxbarashada ka sokow dhanka jiifka raashinka sidee leedahay dhaqma
والله horta ardayda turkiga kama duwan ardayda turkiga xuquuqda ay leeyihiin anagana leenahay weliba in kasii zaa'idsan in nolol siiya xataa macquul waaye waana ku faraxsanahay dowladda turkiga idin soo qaaday iyo dowladda soomaaliyaba ay suurtagelisay maxaad u soo jeedin lahayd horta marka hore waa ku mahadsan yihiin dadaalkay wadaana sii labalaaban safaaradda turkiya ay ku leedahay soomaaliya halkan safiirka iyo ku-xigeenkiisba markasta idin yimaadaan maxaad ka sheegan kartaan maxay idin qabtaan mar walba see dareemaysin markaad aragtaan wallaahi safaaradda wax weyn inoo qabatay safaaradda waxay inoo qabatay wax lasoo koobi karaa maxaa yeele waxyaalo badan oo anaga naga xayirnaa inoo fududeysay sida warqado muhiim inoo ahay inoo soo gudbisay marka waa ku ammaanaynaa magaca saabir adiguna xagee ka timid muqdisho imse jiraad tahay saabir 13 jir maxaa barataa luqadda turkiga barta luqadda turkiga kadib luqadda turkiga marka adigoo 13 jir ah soomaaliya maxaad ku soo baratay waxaa ku baray iskuul ayaa dhigi jiray fasalkaa dhigan jirtay toddobaad maxaad ku baranaysay english ama soomaali english okay turkigan markaad bilowday ma la qabsatay sidee kula ahaa dareenkaaga caadi ama waa la qabsaday magacaa maxaa lagu dhahaa af turki adinne intee ilaa ay kugu qaadatay fahamka adigoo 13 jir ah adineba hadda aad ku hadashid markaa waxba ilama qaadanin dareenkayga ayaa sii labalaabay tan iyo markaad timid hooyo ma la hadashay af turki ma kula hadashay maya hooyo af turki ma taqaano wax in yar maxaad u dhihi weysay laakiin waa dhahay in yar maxay ku tiri waxaan idhi waa ku faraxday hooyada hadday ku daawanayso haatan tv-ga ay kaaga jeedo maxaad u sheegi lahayd waxaan u sheegi lahaa inay niyadeeda dejiso meel fiican ayaa jooga waxna waa baranoyaa waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal sida aad u jeedaan ardaydii Soomaaliyeed waa wiilka 13 jir oo aan filayo kan ugu da-da yar ee galaaska fadhiya oo afka turkiga hataa ku dhihi karo magaca adine waa sida uu sheegay hooyadiina kula hadlay aad bay ugu farxday ardayda aad u jeedaan waxay diyaar u yihiin inay wax bartaan waxbarashadooduna ay rabaan inay hore u sii wataan ma aha kuwa u sii tahriibi doona dalka Soomaaliya ee aan ahayn Yurubta iyo kuwa lagu sheega kuwaasi waxay diyaar u yihiin waxbarashadooda inay sii wataan kadibna dalka Soomaaliya ay sii aadaan waanigoo ah Liban Hussein S24 TV iyo waliba Somali My TV Samanyunyo Ankara maxay kugu fasireen Samanyulu means waxa cawska nabada Samanyulu lisasi walisasi waa secondary-ga qoritaankan intee ilaa kugu qaadatay adigu afkan qoritaankiisa waa wax yar ayuu qaadatay laakiin maadaama waxa isku mid yihiin luqadeena hooyo maadaama luqadeena Soomaaliya hadda pronunciation dhawaaqo waxay isku dhow yihiin luqadeena saas ay ugu fududaatay in ayuu aan ku barto waa hagaag waaniga Liban Hussein S24 TV iyo Somali My TV Samanyonyo Ankara حاجة عشرين إن شاء الله sida aad u jeedaan ardaydii qolalkooda aanu soo booqanay qaar ka mid ah
iyagoo bustahooda hoosta kaga jira weliba afka turkigana aad ay u barteen runtii wiil ka mida wiilasha soomaaliyeed oo uu dhihi doono af turki ayuu ka hadli doonaa waxaana inoo turjumi doonaa wiil ka mida marka hore dareenkaaga ka waran ما شاء الله الحمد لله في عنا ما أفترك يا قاضي نسلسن سنسن بندي في عنتها محوده في عنتها اوكي ka waran sariirtan aad halkan ku hayso sariirtan iyo sariirtii Soomaaliya maxaa difference u dhaxay jog gusal jog jog بنمي اتاك جوك غزال no muxuu yiri jog iyo maxay tahay sariirteeda aad bay u wanaagsan tahay aad bay u fiican tahay okay maxaad u sheegi lahayd asxaabta ku daawanaysa qaraabadaada sariirtan aad ku jiiftid هاتم ان شاء الله هاتم muxuu yiri aad iyo aad bay u fiican tahay raxatim caafimaad iyo raaxo insha Allah çok benim yatağım çok güzel çünkü Somaliler burada Somali çok güzel çok var ama benim çok temizliğiniz nadif burada. muxuu yiri wuxuu yiri anaga aad u fiicanahay maantana waxaana laga bedelay bustiyaalka iyo meesha wax lagu hogsanay dharkayna aad u nadiif u yahay Çünkü yemekleri çok güzel. Her zaman yemekleri kahvaltı, öğle yemek, akşam yemek, her zaman 3 tane yemek yerleri korsun. Tamam? Dharka muxuu yiri? Wuxuu yiri anaga 3 waqti cunaa, 3 waqtin wax mana fakti fiicana wax cunaa, aadan u fiicanahay oo dheh. Her zaman kitap, Kur'an okuyorum. Bizim bir cüz her zaman subax walba waxaan akhrinaa 2 juz oo yiri subax walba marka salaada laga baxo waxaan akhrinaa 2 juz okay dharkii aydan dhaqa bizim elbisem çamaşır makine çamaşır ama bu okul çok okul in Türkiye ama Samanyolu okulda çok pahalı her yıl öğrenciler Türkçe para 100 dolar gif. Tamam. wuxuu yiri inta aad u fiican tahay maxaa yeelay iskoolka turkiga uu fiican waa iskoolkan arday turkiga bishii waxay dhiibaan $1000 bizim para yok. Tamam. Bizim para yok ama Türkçe çok teşekkürler Türkçe inşallah. Anaka suufiyaanay lacag ma haysano bishii $1000 ma dhiibi karna dowladda Turkiga ayay dhiibtay aaday u mahadsantahay şaka ama bizim çok gobol Somaliya devleti Somaliya inşallah Somaliya şimdi iyi değil ama Somali her zaman savaş çok muxuu ka wadaa savaş dagaal oo ku wada dagaal okay muxuu la jeedaa muxuu leeyahay markii anaga oo kii aan seexeen xamar waxaan ka cabsanay inuu hoobiyo aan ugu soo kordha haddana aad u seexnaa meesha raaxa u seexnaa oo dhay teşekkürler kanal Somali My TV çok teşekkürler her zaman you ziyaretin Ankara bizim de Ankara'da çok teşekkürler sana dinle magaca Liban çok teşekkürler bizim çok arkadaşım inşallah tamam sen git bak ne olurken yaa ii turjumaya muxuu leeyahay maraykankan ka yimid Amerika inşallah sizin gada Amerika ben kol inşallah Amerika soo wac insha Allah taala aan kulmeen hadii aan isla hadalno okay adiga kun dadaala shukran okay ما اسكولك كان اسكولك تركي وفيعن اسكولك تركي وفيعن waxa lagu dhigtaa halkii bilaa waxa la rumarsinaa 12000 muqdisho hadii u badato $12 way af turkiga intee in leey kugu qaadatay ani ilaa iyo adi 2 bilood camal 2 bilood markuu wax dhan waa taqaanaa waa aqaana ma sha Allah bugün kahvaltıya bugün kahvaltıdan senin adın ne? Benim Ananın adın ne? adın Berlin ne sen hangi ülke? Somali. Neredesiniz? Ben Somaliyim. Sen kaç yaşında? Ben 15 yaşındayım.
Sen on kriga shinda. Ben 15 shinda. Ne all max dorso. Inshallah beelad aan ma waa hagaag kuwaasi ay u jeedaan hadaladii ama ay ku sheekaystaan ardayda Soomaaliyeed ayagoo qolkooda ku jira saas ay u sheekaystaan waxayna ku sheekaystaan afka Turkiga maadaama afka Turkiga haatan ay bartaan mid kamid ah ardaydaasi ayaa isaguna wuxuu inoo sheegay inuu ku heesi doono af Turki Baharda kuşlar gibi geldin kondum dalıma susamıştın sevgiye çiçekleri sondum sana seversin diye istemem senden başka birini tamamlıyoruz birbirimiz istemem senden başka birini tamamlıyoruz birbirimiz. Ya ayka bari. Macallin oo fiican macallinkeen macallimiinta kamid ah oo la dhahaa magaciisa Mikael Dogan ayay En sababtii idin bari heesta maxay ku saabsan tahay? sababta waxaa Turkiga bartaan ciyaalka hasiiba heesta maxay ku maxay kala masafar kasta waxay ku saabsan tahay wadanka wixiisa dhalaalka Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma susamışsın sevgiye çiçekleri sondum sana seversin diye istemem senden başka birini tamamlıyoruz birbirimiz istemem senden başka birini tamamlıyoruz birbirimiz. waa hagaag kuwaasi waxay ahaayeen ardaydii Soomaaliyeed oo ku luuqeynaya waliba hees oo alanka gabayga Turkiga ku saabsan waa sida ay sheegeen waa af Turki waa gabay ah si ay afkii u barteen marka maxay ka hadlaysaa marka heestan markaad fasirtaan waxyada wadanka iyo waxyaabahaas ka dhisay iyo waxyaaba udgoonka badan waxyaabahaas ka hadashaa ma sha Allah en marka heestan inta in laagid ku qaadatay maalmood heestan waxay noo qaadatay u yaraan saacadooyin saacadooyin noo qaadatay marba la idin si markaas soo xafideen marna la si habeenkii maalina la si habeenan soo xafideen subaxina ka baxnay thank you ama santiin tashakkur So, bye bye. يا شباب يا شباب محلها وين رقصنا يا شباب بجد ما سيحاني مو مساحنا مع السلامة يا شباب Hadi şey yapın. Esra'yı Somali'ye selamlar deyin bana. Okay, وانا مع سلامتك ما يسوي. Hala Türkiye oluyor. Hayır. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma süzermesin sevgiye çiçekler sundum sana seversin diye istemem senden başka birini tamamlıyoruz birbirimizi istemem senden başka birini tamamlıyoruz birbirimiz Bitti. Güle güle. Adamlar gitti.